waxaa la yidhi dowladdii suudhkii iyo sarajoogii ba way ka cabatay, ha laga daayo. Marka ayna maanta labadaaba waynu ka daynanaa. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee wadani Khadar Xuseen Cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu ka jawaabay dhaliilo uu maalintii shalay ahayd wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uu u jeediyay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Waxa sidaa la wada socotaan guddoomiyaha xisbiga wadani hadlay 10 August maalintii Khamiistii, waxa uu ka hadlay 3 arrimood oo aasaasi ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah wadankeena, oo ay to koowaad tahay arrinta doorashooyinka ay tahay iyo heshiiskii laga gaaray oo uu bogaadiyey, arrinta labaadna ay tahay arrinta gobolka Sanaag ka taagan iyo habkii annagu xisbi ahaan aan u arkinay in arrintaasi xal looga gaari karo, iyo arrinta ugu dambeysay oo ahayd maamulkeenni iyo hab maamulkeenni inuu nidaam diktatori oo kale talisnimo ah uu ku sii socdo marka la eego waxa dhacaya iyo dadka la xidhaya iyo waxyaabahaas oo dhan. Arrimaha uu guddoomiyuhu ka hadlay, arrinta ugu mucda weyn waxa ahayd arrinta gobolka Sanaag. Waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay in waddanka ay hore jabhada u soo mareen, jabhadahaasi waddanka soo marayna habkii loo xalliyey ee loo maray ay ahayd odaytinimo, waayeelnimo, dulqaad iyo mas-uuliyad madaxweyne ay ahayd. Iyo arrin ka hadlo dhaqan baa abuurmay wasiiradeena qaarkood ay doonayaan inaanay ishuuga ay arrintaa laga hadlay ka hadala ay dadka meelo kale ula kacaan, xanuun iyaga haya iyo meelo xuqan ay xuqanayaan ay ula kacaan oo ay maxaa ku dhahdaa ay ula tagaan. Wasiirka warfaafintu sida la socotaan hore wuxuu u yidhi xisbiga wadani waa Soomaali weyn, waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanayo iyo waxa uu maxaa ku dhahdaa marka uu mujtamac xisbi qaran oo 244 ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaan leeyahay, hadalkaas uu baxaya adduunku uu akhriya luuqado kale lagu turjumaya positionkii Soomaaliland ee wada hadallada uu daciifinayo, laakiin isagu garashada inaanu lahayn ayaa run ahaantii maxaa ku dhahday hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa uu hadlay wasaaradiisa sidee u dayacan tahay, taana anagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaradiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaale badan 3 wasaaradood oo la isku daray oo waliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan radio Hargeysa halay haddaa tagta ma dhageysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaan oo ma shaqeyso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey in issueska waaweyn ee qaranka marka madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan maxaan ku dhahdaa in mirqaan hadlo. Run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkii iyo maxaan ku dhahdaa ummadnimadii Soomaaliland. Annagu taanu ka hadlaynaa ku celcelinayna waa issueskaas. Haddii arrinta caarad tahay, positionkaas aanu annagu ka leenay ah war wada hadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Haddii wax ka duwan hayo, dahabareero ha sheego. Habareero ha jiraa dagaal baan ku xalinaynaa. Waa xariir koosaar telefishinka madaxa banaana Star Hargeysa.